السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دعوة ديال ميل والبو أجوكتان كسو دعوة دا وريسي غارة وان ليا لنّي ماريها قود إيها يادا تيادور كسوماليات سومالي بيرو أوف ستاندرز أو مركي مقا عيد الله سوغا بي لو يغانو صوبس ماري يسو دو أدوان محزن محمد ودو هاي وان سلام يا عدي تلفشين كا سومالي ناشنال تيفي مركا وروح أور بحنا قسيسا هيا دا غور ما يالا أساسي هيا دا تيادور كسوماليات waxaa dib loo aasaasay loo hawlgeliyay bishii August 2020 hay'adan hay'ad hore soo jirtay ahay laakiin burburkii dalka markuu yimid waxay qayb ka ahayd institutioniskii burburay oo dalka oo burburay ee waqtiga maalin walba hay'ad baa soo dhisbaysay marka hay'adan xilligaas la dhisay runtii processkeedu wuxuu soo bilowday 2018 kii laakiin waxa soo gaartay 2020 kii shuruucda dheereed ee soo maraysay baarlamaanka martay aqalka sare martay waa lagu soo ceshay golaha wasiirada martay madaxweynuhu martay sharci ahaan uu saxiixay kadibna ilaa la maratay la magacaabay saraakiisha hay'adda maamul lahayd waxay soo gaadhay bishii 8 ujeedooyinkii loo aasaasay maxay ahaayeen ujeedooyinka ugu ballaaran oo hay'addan loo aasaasay waxa weeye in ay maamusho nidaamiso standardization-kii dalka in la hagaajiyo kor loo qaado tayada dalkan waxa soo galaya waxa ka baxaya iyo waxa gudahiisa lagu isticmaalaya maadaama maaragtay soomaaliya aynan lahayn standardkii oo wax la kontrol ayna dalkan ka jirin waxaa ka dhacay xilligii gaabka burburkii in dalalku ay maaragtay lagu soo waalido ama loo soo dhoofiyo waxyaalaha tayadoodu ay ka hooseysa dalka tayadii loogu talagalay standardka loogu talagalay in loo soo dhoofiyo waxyaalaha dheedkood ay dhacayaan oo aada u hooseeyo in loo soo dhoofiyo waxyaalaha laga soo dhimay tayadii loogu talagalay marka waxa weeye hay'addan waxaa loo dhisay in ay tayadii dalka ilaaliso ay dejiso regulations-kii ay dejiso shuruucdii iyo policies-kii iyo quality and infrastructure-kii si dalku u yeesho kaabayaal taya dhowr oo xoog leh oo lagu kalsoonaan karo oo wixii soo galahayana lagu ilaalin karo wixii ka baxayana ay heli karaan certificate ay ku tagaan caalamka darad waxaa ansixiseen halbeegyo shaqo maxay kala ahaayeen arrintaas halbeegyadaas waxa weeye waa standardski soomaaliya sida la socotaba 30 sano ee saaxadda ka maqnayd wax standard ma lahayn dalka soomaaliya waxaa lagu soo waalidahayay waxyaalaha dhacay wuxuu u noqday dadka maaragtay ka faa'iideysta dalalka burburay meel hab ah oo lagu dhaamgaray qashinka waxaa loo soo dhoofin jiray waxyaalaha dheydkooda uu ka haray muddada yar waxyaalaha dhacay oo dheydka laga bedelay waxyaalaha khataraha badan dadka u keenahaya marka soomaaliya maadaama aynan lahayn standardkii iyo hay-ad controlsha iyo wax ilaaliya midna waxay maaragtay runtii hay-adan mandate-kii loo aasaaso ugu muhiimsanay qayb waxay ka ahayd in la helo standardkii standardka marka la helana lagu hawlgalo oo uu noqdo dokumentiga lagu shaqeynayo oo loo isticmaalayo in lagu ilaaliyo tayada shay kasta marka standardku waa san kuu sheegayay waa habraacyo iyo sharuuc regulations oo ilaalinaya tayada shay kasta wixii looga baahnaa ma yahay labelkii la rabay oo loo dejiyo loo xadeeyey ma gaaray marka standardka kaasu ahaa nasiib wanaag standard in la sameeyo ma sahlana waxay u baahan tahay aqoon tiro badan dhaqaalo tiro badan sector sector kasta standardku wuxuu ka kooban yahay shay kasta oo dalkaana caafimaad ha noqoto xoolo ha noqoto biyo ha noqoto waxyaalaha kale ha noqoto maadaama standardku ballaaran yahay baahida loo qabana ay weyn tahay soomaaliya waxay go'aansatay xilliga degdeg ahdu in lala qabsado standardada dowladaha regionka hondariska nahay oo la sii isticmaalo iyo dowladaha caalamka standardka ay leeyihiin sida hay-adaha caalamiga iyo kuwa oo standardization ka shaqeeya markii soomaaliya ay fursadaas gaarto na ay standard ay leedahay oo institution kasta gaarkiisa loogu dirayo kii waxbarashada gaarkiisa loogu dirayo kii caafimaadka gaarkiisa loogu dirayo kii biyaha gaarkiisa loogu dirayo kii maaragtay
شيء كسته قال اسمها قال لو قدر هاي إن الله سمعته أو دلك هو سمعته لكن سوكم الجارة وحان وعد بتجارة إيست أفريقيا ستاندر أي كينيا أطاي صديق ما دام أي دولة ده أهور مرسن إيست أفريقيا كم تاي ستاندر كاسة نلاقى قلادي دولة سومالي ناقب شيء إن لقاته وحان فيلايا إن لالون تجارين دونه أو مارت رئيس وزاره يوسير كجناح سجا أي كنا واقف دونا نهدي له هي رادة إن مارت دوكيمنت رسمي هذا كتب الله استعماله دونا سي أوفيشال واتا إن هذا البيو أنس حسان محيسو كردينا إيسا وحيسو كردينا هيان إن شقوين كيلا بلابو نمبر وان إن سوماليا مركي وقوه الرئيسي صدن سنو لا كنترول واحد دلك سوق لها دلك كان والقصور دام جرين تيري واحد كستا ومارت أن لا غون تاريخ دوضا يا قلب كذا هالبيع كان وحوب بلابها يا إلا لاب لك يعني لاب وين ودل كله جاي وبلابها يا مركي لاب كله كانوا ولباره واحد الكسوق له هي إن مارتي الدون كواحد نسوا هذا هي ستاندر كان الدون كلاقى بيو دل كنا جسوا هذا يعني إن لاش يبغوا إن سومالي ما أنت كدي وهي كي مع هذا بنانكا وعن أقل من ستاندر كان عن ما أنت لقب سنة إن لقوا حلين دور ما شادي وأنا دبده بيسوق عليه وحوله كلو ستاندر كان كينا يا أو قلنا يا مركي لاب كلا كانوا ستاندر كلا عدبت كريو شقاله أو هذا ترينينج كوتشيرة أي شقادي لقب سبعان إن لا سمايو سيرتيفيكيشن كحاله وسمينا يا واحد كستو سومالي كبح يا أول دبعته هستي دبعتوين وين بهستي كان عستو سومالي ده واحد أوفيس وحول مركي هل كان كبحان وحال ده هاي دل كلا لقينا هاي دل كا كلا مركز لقيا وحلو استعماله هاي إن ليرة هذا إمارات هي كسبها وهاي كسبها عمان وشه ودل كلا مجمع سلوك ودون كلهم سلوك هذا هدي سوماليا ستاندر كذي ودب وحول قرا وهاي ما أنا هي سيرتيفيكيشن سوماليا اللي هذا هاي إن شهادو جناسية دون كأي وقت قل كران لسيو إن هي ماشي ربان جناسية وكستان إن مارت oo loo qoonsiyay wuliyo martay marka waa guul weey standardku u soo heeytay Soomaaliya waxaana qayb ka tahay halbeegyada ama milestone-ka ay leedahay runtii dawladda maanta jirta in martay Soomaaliya standardkeedu wax laga qabto inuu Soomaaliya ay noqoto dal la maal gashan karo inay noqoto dal la aamini karo inay noqoto dal ganacsatada caalamiga ah iyo investors ka raba Soomaaliya inay fast garaystaan ay aamini karaan ردي كران سومالي وحياة الله هذا ستاندركي وحياة الله كينيسان وحكليته وهدو قلق قلق اللي هي هرم مركة يا دبلوماسية ما يمانها يعني مركز سومالي واحد بدهم بيسو كردن يا سامر الله هذا محايد من قبصونا والله محمد وهم هتصنت هاي حايد سومال بيرو ستاندر وحاد نحسان هوريكو وشيبي رنتي حايد عن حافيس لو ريجي إنه ما يعني هيد عصب صدّن كيس أنا ساحة كم غريب هيد حد دير إنن سيرو كسب بلون بيا هيد مركب وحنا كسب بلون إنن إنستيتيوشن كسودسنا إنن استراكتشر كي هواينو إنن معرتي هيدا وهايد تكنيكال أو هولها يا قباني سهولة تكنيكال ويدات كي كوه بونا إنن رادينو إنن رادينو معرتي كورمير كتجنو دلالة درس كنلا هي دلالة عالم كا هي كوه إسلام كا oo intaba saameyn ku leh hay'adaha howlaha qabanayso aan fiirino best practices ka sida ay u shaqeeyaan waxay qabanayaan qaabka maartii standardka loo isticmaalo waxyaalaha anaga haddii maadaama aan dib u soo kacanay aan u baahanahay inaan hawsha ka bilowno iyo waxyaalaha la midka ah hawshi marka waxaan marinaynaa markii runtii meelo guulaha waaweyn waxaan kala maartay hay'ad diiwaan dhisnay budgetka waxa lagu daray sanadka 2021 nidaamka lagu daray qorshooyinkeedii oo dhan baan dejinay siyaasadii xeer hoosaadkii hay'adaan flow gareyno sameeyney saad la socoto boardkii oo darkeysa hadda shirkan ku ansixnay boardkii oo dhameystiray boardkii baa maratay runtii in la dhameystiro process la galiyo isku yimaadaan iyo ruuxaad waxay ahayd shaqo culus ayay kala dhameystiray shirkoodii koowaad qabsaday oo gudoomiye doortay waxa kale oo aan ku guuleysanay alxamdulillaahi inaan membership ka helo hay'adaha waaweyn ee caalamka standard ka shaqeeya adduunka saddex nooc oo shaqeeya nooc waxa weeye waa international hay'ad caalami ah
sida ISO kale standardka ka shaqeeya oo standardization ka ilaaliya waa qayb weyn qaab caalami qaybna waa midowga Afrika waa isku xiran yahay waxay leeyihiin midowga Afrika standard Soomaaliya waxay ka mid tahay dawladaha saxiixay laakiin hay'addiisi waa ka maqnay oo ka maqnay arsal yahay oo midowga Afrika ay leeyihiin waxaa jira oo kale hay'ad Islaamku uu leeyahay oo ka shaqeysa waxa la dhaho halaal standard hay'adaas Istanbul ba xarunteeda dawladda Saudiga hadda madax ka ayadana waxa weeye SMIC baa la dhahaa waa hay'adaha dawladaha Islaamka ku boobay waxaan bilownay si Soomaaliya loo aqbalo certificate-keeda si shuruudaha caalamka nooga xiran oo tirada badan loo aqoonsado waxaa ku xiran hay'adahaas inay aqoonsadaan marka hore hay'adan inay tahay hay'ad dhisan oo la aqoonsan yahay oo shuruucdii loogu talagalay soo martay waa xariir la rajin marka waxaan ku biiray oon ku guuleysanay inaan membership ka helo SMIC hay'adaha islaamka adduunka ay ku midaysan yihiin nasiib wanaag shirkadii ugu horreeyo GA-ga 30 sano kadib markii koowaad waan ka qayb galay aada baa maaragtay loogu farxay noola soo dhaweeyey sababtoo Soomaaliya caqabad baa waxay ka haysatay waxa ka dhoofaya ama xoolaha noqoto ama ha noqoto waxyaalaha kale oo ka dhoofaya Soomaaliya online certificate dhibaata ka haystay dunida muslimka aada bay ugu farxeen waan ku biiray shuruudii waa bixinay fiigii waa bixinay subscription fiiga waxa la dhaho sanadkii dal walba ay tahay inuu bixiyo wasaaradda maaliyadda bixisay markaasna waxaan ka qayb galnay GA-gii waxaan kadibna ka mid noqonaynaa waxaan la dhaho working groups oo committee ay leedahay hay'adda islaamka xubno soomaali ah oo technical ah oo waxbartay oo yaqaana areoyinka kala duwan oo standard ka shaqeeya yaa loo magacaabi doonaa haddii la yiraahdo dunida carabta islaamka shaqeysa sidoo kale waxaan membershipkeedii helay oo ku biiray hay'adda ARSO oo midowga Afrika ay ku midaysan yihiin ayaa kan membershipkeeda waa qaadanay waa ku guuleysanay processkii oo dhan waa maray waqti badan ay naga qaadatay sababtoo ah waxaa jira shuruudo in la maro ay tahay shuruudihii baan maray waxaa wax noo sahlayay maadaama hay'addan lagu dhisay act of parliament oo act of parliament ku dhisnay waxay dowladeed oo sharci ahay waxaa u sahlan in la fahmo muhiimadda ay taagantahay marka hay'adahan la xaalayna kulligood maaragtay way noo sahashay waa hay'ad ka dhargsan marka arsana waxaan ka heli doonaa sidoo kale inaan database-ka midowga Afrika oo standardization-ka nala furo Soomaaliya standard-ka ay rabto aan ka isticmaalo annagu talooyinka caalamiga ah soo kordhahay xogta aan helo annagu wixii aan ku biirin karno aan ku biirino dhibaatooyinka na haysta iyo qaybta aan uga baahanahay aan ka helo sidoo kale waxaa process-keedu noo dhow yahay oo meel fiican noo maraya ISO inaan membership-ki Soomaaliya ka helo ISO waa hay'ad caalami ah oo ay ku midoobeen dalalka caalamka waa hay'adda ugu weyn oo standardization-ka ilaalisa oo international hay'addaasna waxay noo maraysaa process-keeda meel fiican documentation-ka waa dhammaystiray shuruudo yar oo laga rabo garyaqaanka guud iyo maaragtay process-ka system dawli ah oo guud in loogu galo yaa noo dhiman ayaa kina ku jira marka aad doonaysato wata muddadaas kooban aad jirtaan oo howlaynta leegaa ku qabateen maxaa idin qorsheysan inaad qabataan sanadkan inta ka dhiman iyo muddooyin kale nagu soo food kale horta qorshayaalka noo yaal aad bay u tira badan yihiin waxaan rabnaa inaan dhammaystirno number one standardkan waa bilow hadda waxaan la baasgareeyey groupkii ugu horreeyay yaa la baasgareeyey waxaan rabnaa in haddii ilaahay yiraahdo labadan bilood oo soo socota inaan full standardkii oo dhan soo gadano oon helo aan maaragtay dad la dhaho technical committees oo professionalise loo dhiibo technical committeeskaas ay ka shaqeeyaan standardkii oo fadhiya lasoo saaro Soomaaliya leedahay baakaja waa qodobka koowaad qodobka labaad oo noo qorsheysan waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo inaan bilowno shaqooyinkii waxa la yiraahdo dalkan waxa soo galaya in la kontrolo oo hadda ma laga bilaabo xilli aan u qabanno wixii dalkan soo galaya si sax loo kontrolo notice aan bixino mar dhow aan ku dhawaaqano sax xilligaa laga bilaabo mar dhow baan ku dhawaaqi doonaa haddii ilaahay yiraahdo xilligaa laga bilaabo dalkan ma soo gelayaan wax aan soo marin standardkaas aan lagu jeegaray xilli maaragtay aan Soomaaliya ka hooseeya tayadii loogu talagalay
marka waxaan rabnaa shaqadaas inaan bilowno laba noocna aan u bilowno haddii la yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa gudaha, gudahaan ka bilaabaynaa dadkii tababaray ku jirjiraan, qaar badan oo technician haddeeraan diyaarinaynaa. Dibaddana waa ka bilaabaynaa, waxaa jira system la yiraahdo breshiment inspections oo hadda adduunkii la qabsaday, adduunka oo dhan fududeeyey si ayna uga dhicin meelaha shaqooyinka laga qabanayo jam, oo dekadaha kale culays ugu imaan, in wixii la kontrolo ayna waqti u qaadan, in la yiraahdo laabba hadda laga qaadayo waa lagu sugayana waqti u qaadan, in dowladaha alaabtu nooga imaanayso, kiishka Brazil nooga imaanayo, Brazil lagu soo jagray oo si caalami lagu soo jagray. Arintaa waxaa keeni kara oo adduunka oo dhan hadda isticmaalaa waa system la isticmaalaa oo la dhaho maaragtay conformity assessment. Systemkaas waxaa la samaynayaa kambaniyada caalami ah oo arrimahaas ka shaqeeya ku takhasusay baa waxaa la siinayaa agreement. Kambaniyadaas soo baaraya waxaan wadan calaamadooda tigta ah dalkan soo galaya haddii ilaahay yiraahdo. Marka qorshahaasna waan wadnaa, waxaan fiirinaynaa Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh, waa dal ballaaran. Markaan bilaabayna ka hor waxaan isku dayaynaa inaan si degdeg ah maamul goboleedyadii oo dhan ku tagno, aan maaragtay kulligood maaragtay isku dayno inay noqoto arrin Soomaaliya oo dhan si fuula uga bilaabatay. Ay og yihiin internet waa la gelayaa agreementiga, laakiin ay og yihiin laga warhayo, laga shaqageliyo xafiisyadii maamul goboleedyada oo ayaga maaragtay dad baa loo magacaabayaa directorisa inay ka shaqeeyaan xafiisyada maamul goboleedyada. Marka shaqooyinkaas iyo kuwa ka badan baa yaala. Waxaa kaloo bilaabmi doona certificationka, laa baa la keenayaa si degdega waxaa u bilaabmi doona certificationkii waxa baxaya dalka ka baxaya ama kaluun ha noqoto. Waxyaalaha hadda caqabadaha waaweyn ay haystaan waxaa ka mid ah kaluunka oo kale iyo waxyaalaha kale oo Soomaaliya laga soo saaro iyo xoolaha oo kale iyo wax kasta shay kasta waxay heli doonaan certification oo full ah Soomaali ah, la aqoonsan yahay meel walba waxooda iyaka xora ay u geysan doonaan haddii la yiraahdo. Watahay daawadayaal, waxaa intaasi noogu eeg wareysiga gaarka ah ee aanu la yeelanay mareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Tan iyo inta aan barnaamijka xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.